إيمك شل أي دهراد هاي سبع صباح ضي صدق مليون وقف في مريان مدي دباته هاي ستة عيد الله لي عيد كهذا اللي سارة ما شرتو عيد الله لي عيد كشيء كذي سارة ما شرتو وحوي وقف ولا بوحوي وارتها والله يا كين الله يا بين والله يا بين ودقاقية كي كنا هرين تشقق يصير تنتي سماها ومد وعدانا يسكت قبلني ولا ليا كوا حشت نوع عصو كلا دباته إنه قوي مريسة أول دتكم ما كي دباتار كان علم اللي يري شري وحوي والد عين شري إلى هنا ذكرته وقاعد يشري إمك لكن بحلك هذا نقد داون إنسان وهو رصعد مبيع من الربوع جوكتان وحن الله إن أي وقت قاعدين وحن هذا دم ما أنتين بع إلى هي هذا نحبديه إلى هي أمورها اللي ذي نسهله إلى هي وحن كبر يناقف البوم وقال كل اللي جريين وإلى هي فرج غير قوف ورع رورتنا إلى هي وبركة يا أنت أولاد دونك أنا إلى هي أولاد باريها سيا إذا ما أنتين ببوقال كل اللي تكو قبته أو موقال كل اللي جريء وحن يجد الناس وما للان أو أسيد الله شيء جاي وزارة أوقافتي يعني ما هالدين تأيي الدينين علوس ودير طيف يعني الدا النظرة نيروس ومدوي كده ب كوسو قلت مقالة هركيس أرجيسا وحن الله شيء جاي وزارة أوقافتها يعني ما هالدين تا تحرى عيسو باقي كي يمد ولاد دا سو مال للان كواسي أو كده جاي دكان حماة شيء جاي هنا يودو فنان الدا النظرة نيروس هذا بو حن يجي دونا أرين تاسي ayadoo aan idin soo gudbin doono macluumaad arintaas ku saabsan wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland waxay sheegayaan in halkaasii ay warar ay ka soo saareen wasaaradda waqafta arrimaha diinta taas oo ku aadan in digniin culus loo jeediyay fanaanada Nadareero soo ka arartay magaalada caasimada ee Muqdisho haddana ku nool Hargeysa taas oo ku wajahan hab dhaqameedka iyo wariiba anshaxa dhanka fanka oo fanaanadan aysan qabin sida wasaaradda waqafta arrimaha diinta ay ku sheegtay war murdiyeed goor dhow ay ka soo saartay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda waqafta arrimaha diinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sheegay in fanaanada Nadra Nairus ay wado arrimo ka baxsan anshaxa iyo waliba dhaqanka fanka taas oo lagu fasaxadinayo ummada Soomaaliland sida hadalka uu dhigay ama ku qornaa war saxaafadeedka ama qoraalka uu soo saaray agaasimaha guud ee wasaaradda awqafta arrimaha diinta ee Soomaaliland agaasimaha wuxuu sheegay in baaqiye kala duwan ay ka yimaadeen wadaadada Soomaaliland uu ka mid yahay muftiga weyn shaqadan siro taas oo ku aadan in fanaanada Nadra Nairus ay wado arrimo anshaxa ka baxsan taas oo ku aadan in ayadoo cowraadkeeda meelo qaawan ah ay jirayso heeso iyo waliba riwaayado waxana sidoo kale shaqadan siro oo si weyn uu kaga carooday hab dhaqameedka fanaanada Nikisa markay heeseysan karaan Nikisa gadaal iyo naasaha in ay joojiso aqlaaq xumada وحنا فنان كان أن رادي شقان سيره وقباقي فنان ده دور مر وجديه كلمات حساسة عندك الحمد كسو كسو كرد يسوع سومالي لان أي حكم يسوع وزارة ده أو قفت يعني مه الدين تاع يسوع مالي لان وحنا تاسي أي كنت إن ما أنت وزارة ده أو قفت يعني مه الدين تاع يسوع مالي لان إن يسوع صارته war murtiyeed ay kaga hadlayaan amur saxafa ay kaga hadlayaan dhaqan xumada ku soo kordhaysa Soomaaliland oo dadka wadana ay ka mid tahay fanaanada Nadra Nairus waxana wasaaradda waqafta arrimaha diinta ay fartay hay'adaha amniga in talaabooyin cad laga qaado qof walba la yimaado wax ka baxsan sharciga ama sharciga oo xagga dhaqan xumada ana oo ku xad gudbay in talaabo laga qaado waxaan arrimahan oran ay iimaanayaan xilli fanaanada Nadra Nairus ay hore ugu noolayd magaalada caasimada ee Muqdisho laakiin hadda ay u guurtay magaalada Hargeysa sababo la xiriira xagga ammaanka kadib markay ka baqday magaalada Muqdisho xaaladeedu ay tahay meel qatar ah waxaana ay u guurtay dhankaasi magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland oo hadda ay ku nooshahay waxaana hadda Soomaaliland ka soo yeeraya qaldan ku aadan in fanaanada cusub ee xoogga ku soo gashay fanka ay bilaawday dhaqan xumo ku aad waa xagga dhaqan xumo taasoo keenaysa in Soomaaliland laga musaafiriyo ama Soomaaliland laga soo eriyo waxana sidoo kale wararka intaas ay tilmaamayaan in fanaaniin kale oo waliba xubno kale oo YouTube leh oo Muqdisho ku sugan oo muddooyinka dambe sameynaya falal ka baxsan anshax xumo oo Muqdisho ka baqay in hadda ay doonayaan qudhooda inay aadaan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Soomaaliland laakiin waxa arintaasi caqabad ku naqan doonto warka ama caqabad ku naqan doona dhalinyaradaasi Muqdisho ka baqay oo falalka aadka u anshax xun muddooyinkii dambe YouTube ka sameynayay hay'adaha amniga ay u jeediyeen digniinta culus
ayaa waxay wadeen qorshe ku cadeynaya inay u guuraan magaalada Hargeysa waxa tan qowasi hadda caqabad ku noqon doona warkan digniinta ah ee loo jeediyay fanaanada Nadarneerus waxana ay noqon doota arintan caqabad weyn oo soo wajahaysa dhalinyaradaasi doonaysa inay degaan magaalada Hargeysa ama Hargeysa ay u guuraan waxaasa aan eeg doonaa halka xaaladu ay ku dambeyso laakiin wax waraa kama soo bixin fanaanada Nadarneerus oo ay kaga hadlayso warkan goor dhow ka soo baxay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliland oo laga digayo Nadarneerus inay joojiso anshax umada haddii kale in laga musaafirin doono magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland. Hargeysa waxaa kala horay dhowr mar laga musaafiriyey fanaaniin kala duwan oo doonayay in magaalada Hargeysa showyo ay ku qabsadaan kadib markii wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay diiday gabi ahaanba showyadaasi in la qabto, taasoo caqabad ku noqotay in fanaaniintaasi ay iskaga soo tagaan magaalada Hargeysa oo durbadii gadaalina asaxa in ay joojiso aqlaaq xumada. waxaana fanaankan aan raadiyay shaqadan siira uu ugu baaqay fanaanada dhowr mar uu jeediyay kelimaad xasaasi ah in dhaqan xumada ku soo kordheysa Soomaaliland ay xakamayso wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliland. waxaana taasi ay keentay in maanta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliland inay soo saarto war murtiyeed ay kaga hadlayaan ama warsaxaafo ay kaga hadlayaan dhaqan xumada ku soo kordhaysa Soomaaliland oo dadka wadana ay ka mid tahay fanaanada Nadarneerus. waxaana wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay fartay hay-adaha amniga in tallaabooyin cad laga qaado qof walbo la yimaado wax ka baxsan sharciga ama sharciga oo xagga dhaqan xumadaana oo ku xad gudba in tallaabo laga qaado. waxaana arrimahan oo dhan ay imaanayaan xilli fanaanada Nadarneerus ay hore ugu noolayd magaalada caasimadda ee Muqdisho laakiin hadda ay u guurtay magaalada Hargeysa sababo la xiriira xagga ammaanka kadib markay ka baqday magaalada Muqdisho oo xaaladeedu ay tahay meel khatar ah. waxaana ay u guurtay dhankaasi magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland oo hadda ay ku nooshahay. waxaana hadda Soomaaliland ka soo yeeraya qaribaan ku aadan in fanaanadan cusub ee xoogga ku soo gashay fanka ay bilowday dhaqan xumo ku aad waa xagga dhaqan xumo taasoo keenaysa in Soomaaliland laga musaafiriyo ama Soomaaliland laga soo eriyo. waxaana sidoo kale wararka intaas ay tilmaamayaan in fanaaniin kale oo iyo weliba xubno kale oo YouTube leh oo Muqdisho ku sugan oo muddooyinka dambe sameynaya falal ka baxsan anshax xumo oo Muqdisho ka baqay in hadda ay doonayaan qudhooda inay aadaan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Soomaaliland laakiin waxaa arrintaasi caqabad ku noqon doonto warka ama caqabad ku noqon doona dhalinyaradaasi Muqdisho ka baqay oo falalka aadka u anshax xun muddooyinkii dambe YouTube-ka ka sameynayay hay-adaha amnigana ay u jeediyeen digniinta culus ayaa waxay wadeen qorshe ku cadeynaya inay u guuraan magaalada Hargeysa waxa tan qowasi hadda caqabad ku noqon doona warkan digniinta ah ee loo jeediyay fanaanada Nadarneerus waxana ay noqon doota arrintan caqabad weyn oo soo wajahaysa dhalinyaradaasi doonaysa inay degaan magaalada Hargeysa ama Hargeysa ay u guuraan waxaasa aan eeg doonaa halka xaaladu ay ku dambeyso laakiin wax waraa kama soo bixin fanaanada Nadarneerus oo ay kaga hadlayso warkan goor dhow ka soo baxay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliland oo laga digayo Nadarneerus inay joojiso anshax umada haddii kale in laga musaafirin doono magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland. Hargeysa waxaa kala horay dhowr mar laga musaafiriyey fanaaniin kala duwan oo doonayay in magaalada Hargeysa showyo ay ku qabsadaan kadib markii wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay diiday gabi ahaanba showyadaasi in la qabto, taasoo caqabad ku noqotay in fanaaniintaasi ay iskaga soo tagaan magaalada Hargeysa oo durbadii ay ka cararaan. waxay arrimahan ku soo kordha dibadda ka maqli doontaan.